ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa warka soo saareen musharaxiinta xidhan iyo soo kale kuway sheegeen inay ku raajoogaan qoraalka ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa u dhignaa ciidanka booliska Soomaaliya waxa bulshada u cadeynayaan waxyaaba ka soo baxay tartamada doorashooyinka qaar kood ee duniyada ayada waxa ay imka fartankii caasheeyna dhaafay booliska soo gaaray ee badan oo ku saabsan musharaxiinta taas oo arintu ahayd shahaadooyinka ay sitaan oo foojariya oo waxyaaba kale taas oo booliska markuu baaray wadaadeen dambiyo dhaceen oo jirnaa sameeyeen sida ku cad qodobada 311 307 iyo soo kale qodobka 305 ee xeerka ciqaabta guud boolisku waxa uu xeer ilaalinta iyo maxkamadaha dalka horgeeyay cadeymo ku filan in dembiga kor ku xusna dhacay taasoo qayb ka ah qarnaqsigooda dhammaad ku dhow yahay oo maxkamadaha ka socda qaybna iminka bilow yahay kuwaasi oo ay la mid yahay musharax la yidhaah Qaasim Cali Odawa oo saddexdii cashe u dambeeyay ku xunaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa maxkamadda iyo xeerarinta waxaan horgeyn doonaa cadeymo ku filan dhammaantoodna waxaanu muwaadiniinta kor ku xusan xadhigooda u marnay sifo sharci oo waaran maxkamadeeda waxaana wanaagsanayd qoladii lahayd qalad ayaa loo xidhay inay sugaan natiijada maxkamadda ama ay ka qayb galaan dhageysiga qarnaqsiga maxkamadda waxaa kale oo jira dad kale oo ka mid yihiin gabadh la yidhaah Kobra Xasan Maxamuud oo xisbiga Waldani uga sharaxan gobolka Togdheer iyo gabadh kale la yidhaah Canab Cabdi oo Xirsi oo xisbiga mucaaradka ay wuxuu uga sharaxan gobolka Sool kuwaasi oo aanu hayno waaran maxkamadeed waxaanan adkeynaynaa in hay'adaha amnigu u tagaan ay soo baaraan haddii ay u tagi waayaan sifo sharciya waafaqsan ay booliisku soo qaban doonaan waxaa kale oo jira kuwa kale oo iyaguna eedaysanayaala oo baaritaan lagu wado macnuhu waxa weeye cid kasta oo la eedeeyo ama dambi ku dhacda baaris kadib teetalka ay doonta halahaatee booliiska sifo sharciya ay u mari doonaan wayna soo qaban doonaan xilaalinta iyo maxkamadaha u awoodlana way horgeyn doonaan dhibaatada cusubina waa waxyaabaha ka soo baxay tartamayaasha qaarkood ee doorashada dhici doonta 2023 guud ahaanba Soomaaliland allah mahadle qoraalkani waxa uu ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee ciidanka booliiska Soomaaliland xamsadalha wararka telefishinka madaxa banaanaysa